kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka ciyaaraha xilliguna kale aad ka daawataan tv ga deegaanka soomaalida sr tv toddobaadkan daawadayaal barnaamijka waxaan ku soo qaadan doonaa isla markaasna inta badan diiradda aan ku saari doonaa koox ka mid ah kooxaha akademiyada ah ee magaalada jigjiga isla markaasina uu cadrus oo ka mid a dhallinyarada u dhalatay deegaanka soomaalida iskii u abaabulay isla markaasna in ku dhow konton xubnood oo dhallinyaro ah oo dabcan kubadda cagta ciyaarta uu soo urushay kadib tababaro kala duwan oo kusoo qaatay ee magaalada addis ababa halkaasi ay tababaro soo siisay kooxda kubadda cagta ee bayern munich halkan aan ku sugannahay daawadayaal waa mid ka mid a garoomada yaryar ee ku yaala caasimada dowladda deegaanka soomaalida ee magaalada jigjiga kooxdan daawadayaal aad arkaysaan waa koox la yidhaahdo cadrus academy project oo ka mid a kooxaha dhallinyarada soo koreyso cadrus waa nin dhallinyaro ah waxaana uu sameeyey kooxdan kooxdu ay tahay in ku dhow konton xubnood oo kala duwan isla markaasna laga soo urushay xaafadaha kala duwan ee maamulka magaalada jigjiga dhallinyaradan ayaa dabcan sida ay noo sheegeen waqtigii hore ka shaqeyn jiray waxyaabo kala duwan oo dabcan munaasib ahayn haddase markii cadrus uu sameeyey in kooxdan dhallinyaradan ayaa waxay noqotay waxyaabo badan oo ay markii hore qabanayeen inay hilmaamaan kooxdan waa kooxdii ugu horeysay ee dhanmarka la eego ee qof shaqsi ah oo dabcan ka madax bannaan xafiisyada iyo weliba sidoo kale dhinaca kale ama ganacsada ka madax bannaan uu sameeyo yarkan cadrus dabcan waa nin tababaro kala duwan kusoo qaatay magaalada addis ababa xarunta dalka tababarkaasi oo ay soo siisay kooxda bayern munich ee ka dhisan dalkaas jarmalka haddaba daawadayaal barnaamijka diiradda sportiga toddobaadkan ayaan kusoo qaadan doonaa dhallinyaradan kontonka xubnooda oo ah dhallinyaro dabcan isu abaabulay mudane cadrus oo ah macalin dhallinyarada si tababaro isagu kooxdan waa koox dayar kooxdan waxay igu kaliftay maadaama un tababar soo qaatay bayern munich international certificatekii uu ahaa 8 jir ilaa 15 jir da-da-a ayaay ku dhalisay marka waxyaabahan aadka igu soo dhaliya waxaa ka mid a dhallinyartii deegaanka oo marmar ka dambeysa sii majir habaabaya oo kubadda cagta kasii baxaya oo midnimadii dhallinyarta deegaanku sii lumaso ayaa waxay u kaliftay inaan sameeyo koox aanun iska u abaabulayo oo aan lahayn qabalee degmo gobol xaafad qabyaalad aan lahayn si ay dhallinyartu isudhexgalkoodii iyo midnimadoodii usoo celiyaan taasay u kaliftay kooxdaad ujeedin waa in muddaabay jirtaa iminka kooxdan waxa qalabkii iyo kubadihii koonskii aniga aniga iska ahaan baan ugu caawiyey marka maadaama dhallinyarta deegaankeenu uleeyahay ganacsato aad u badan iyo dhallinyar kubadda ciyaar jirto oo hadda waqtigan ganacsigood ku jirta waxaan rabnay in dhallinyarta soo caawiyaan ay ku soo caawiyaan qalab qalabka way garanayaan qof walba kubad ciyaara qalabka loo baahan yahay hal kubada daadu keento waa dhallinyartii magaaladaada oo ku nool caasimadda oo abaal ku hayn doona kooxdan jarajuray waxay soo martay dhowra jarajuray waxaa ka mid ahaa inaan marka hore aan anigu isla waayo saan u helilaha bal dhallinyar caasimadda ku nool sidaan u heli lahaa dhallinyar badan ayaa marxaladihii saan ku heli lahaa iyo ta kaloo ah dhinaca qalabka markaan dadkii helay waxaan waayay wax qalaba hal kubadaan ku bilaabay garoon mahayn dugsiga saraan ku bilownay iyo garoonka weyn markii dambe garoonkan aad ujeediin oo ku yaala xaafadda ayaan helay si garoonka weyna maadaama tartanna ka socdo garoonkan waa garoonada loogu talagalay da-dan inay kubadda ku bartaan smal sirs gameskii 7-6 garoonka lagu ciyaaro weyaan marka waxaa ku tali jiraa insha allah markaan qalabyada materialka trininga markaan helo inaan garoonka weyn u wareego insha allah oon dhallinyartan sii ballaarino oo intan ka badato oo macalimiinta anna kusoo xiri doono weliba waxaan fursad badan a siiyaa dhallinyarta ciyaartooyada deegaanka ee magaca deegaanka ku leh si ay bal u tababaraan iyaga ahaan sharaf ahaan caruurtiina waxay farxad u noqonaysaa maanta hebel baana tababare oo a ciyaartooyada deegaanka ugu fiican taana way jirtaa kooxdan imika waxay ka kooban tahay waa konton ciyaarto kolba anaa kooj keligii baa kooja kol waxaan u yeedhaa wiil aan kooj ahaan jiray oo 2016 ku xarooday addis ababa academy ayaa iga caawiya dhinaca tababarka
kooxdan markaas waa dhalinyar aad u firfircoon oo u baahan qalab iyo moraal iyo dhiirigelin. Waa 100 qof, laakiin intaan ka sii ballaarino oo cid walba waa free baan ka dhiganaa. Kooxdu waa free, ma leh hebel baa soo galay xaafad Heblaayo. Ciddii kubadda jecel ee fursad u heli weyda inay kooxu gasho ama dan yar ah ayaan u furnay inay soo gasho, waana free kooxdani. Insha allah mustaqbalka iyo waqtiyadan dhow sanadkan gudaheed waxaa ku tala jira, waxaa jira akademiya deegaankeena ka dhisan Asalla, Addis Ababa, waa kuwa ugu soo sokeeya. Markaa fursad waxaan heli karnaa, form baa jira in la buuxiyo oon xafiiska in lagala kaashado u baahan. Formka markaad buuxiso waxaad helaysaa fursad marka la rabo deegaanada in akademiga wax laga doorto, in la yidhaah kooxda da'da yar ee isxilqaanka ah ee saa u samaysay magaalada ku jirta fursada la siiyo. Uu federationka dalka uu ka bixiyo wixii transport iyo cunto oo akademiga ku xareeyaan, fursadahaasoo kale ayaan rabnaa, balse aan sportiga dalka uga muuqan lahayn. Hadda ka hor waxaa dhacday shir aan ka qayb galay, ayaa waxaa su-aal weydiiyey guddiga fulinta dalka oo ahaa maxaa Soomaali looga waayey inay bal ka mid noqon sportiyada kala duwan ee dalka. Marka jawaab gaaban waxay la siiyey, waxaad sheegtaaba la yiri koox horyaala ama wiil Soomaali oo jecel akademiga adsaaba inuu galo ama koox Premier League ka ciyaarta ama Super League ka ciyaarta, ma jirtaa? Ma jirto. Marka aqabadii taa taagnaysaan u jebin lahaa ayaan aniga shaqsi ahaaneed u dadaalay. Insha allah waxaan rajayn doonaa sidii loo heli lahaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo national teamka iyo akademiga adsaaba Asalla ka mid noqon lahaa. Insha allah kooxdani kubad cag baan ku bilownay, waxaan ognahay marka sport la badanaa dalkeena Itoobiya xoog la saaraa waa laba, waa kubad cag iyo orod. Marka aan waa kubad cag kaliyan ku soo koobayaa, kubadda cagta hadhow waxaan samayn doonaa team 8 jir ilaa 10 jir, waxaan ka dhigi doonaa 10 qof, 10 jir ilaa 15 jir 10 qof, 7 ilaa 20 jirna 10 qof aan ka dhigi doonaa siduu qorshe u yahay. Saasaan ku tala jirnaa insha allah. Horta wax badan waan sameeyey insan xafiisyo sida maamulka magaalada Jigjiga, xafiiska sportiga dhalinyarada, madax xafiiseedka Ibrahim Jaamac iyo wasiirka xafiiska dhalinyarada ciyaaraha Mudane Xasan, waan la hadlay sida ugu dhaqsiyaha badan. Insha allah way soo caawin doonaan. Waxyaaba keliyan rabna wax kale maaha, hal kubada dadku caawisa dhalinyarta abaal bay ku haynaysa. Marka insha allah probasal baan diyaarinayaa, aan xafiisyada heer deegaan geeyo iyo NGO-yada caawiya dhalinyarta. Deegaankeena waxaad ogtihiin hay-ado badan jiraan oo haddana jirin hal hay-ada oo dhalinyarta wax bixisa. Marka tusaale ahaan imika Save Children oo kale dirraba koox bay ku leedahay, 5 bilood 100 kun bay siisaa iyo qalab. Marka fursadaha deegaankeena u jira, laakiin wax u dhaqaaqa ma jiro. Insha allah saan ugu dhaqaaqi lahaa waan jiraa, waan ku tala jiraa. Xafiiskan waxaan ka rajayn doonaa inuu igarab gali doono. Xukuumadda wax badan baa laga codsanayaa, sheekaduma waa bilow, maadaama bilow tahay qalab baan ka codsananaa. Xukuumadda kale waxaan kasii codsanaa garoonada, bal inay warqadna la siiyo ama kooxdan sidii loo sameyn la ID kaaro projectiga hebel sidana loo sii laha. Xukuumadda aad waxaan uga sii codsanaa, maadaama dhalinyartoodii tahay oo midnimo iyo wadajir ay isku joogaan. Kubaddu shayga kaliya mideeya weeyaan qofaan dadka bila waxa iskuga imanaya dad kala diina, dad kala dhaqana, dad kala qabiila, dad kala xaafada, dad kala gobola. Shayga kaliya mideyn kara waxaa la ogaaday marka daraasad la sameeyey inuu sportiga yahay. Marka maadaama xaqan midnimadiiba ay jirto ay dowladdu rabtay, dowladda waxaan ku codsanaa bal inay caawiso hal kubada baa Allah ka yeelay. anagu marka hore coachkan magaalada ee Idris la yidhaahdo ayaan abaabulay. Marka kooxdu waa koox heer deegaana, maaha koox xaafadeed. Iminka seera andhi oo kaliya kuma koobo, waxaas dada waa igu aad dow badan yihiin. Waa dad meela adu xaafada kale ka kala yimid. Marka waa koox adu ilaa akademi heer laga rabo weyn mustaqbal. Inkastoo dadko dhan weeda jecel yihiin inay kubadda heer ka gaadhaan, laakiin waa nin iyo dadaalkii. Marka coachka wuxuu qaataa mar walba ninka u fiican. Marka insha allah dadka ugu fiican inaan ka maqnaan rajayna insha allah. Wallahi waa hawl dhalinyartoo dhan looga baahnaa inay qabato. Waa nin fiican oo coach fiican oo aad u fiican weyn. Wala dhalinyarta daneynaya.
kooxdan runaantii ilaa iminka muddo aad u badan bay jirtaa. Waxaanu ku hanweynaa inaan raqonno qof kubadda yacni heer ka gaadhay ilaa akademi. Horta run marka kubadda waxay naga caawinaysaa inaad waxyaaba dhaqamada xun aad iska dayso, marka kuwa inaad aad dadka dhex gasho. Talabaadna waa caafimaad oo sport, saddexaadna waa caafimaad oo yacni dee jirkaaga way fiican tahay. Runaantii waxaan u rajaynayaa inay runaqnaan yacni dad deegaankooda magac u soo hooye, haddii noqoto marka meelaha 15 kala tagay 17-ka kuwii noqon lahaa inay tagaan oo guul iyo dee guul soo hooyo. Horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa markii koowaad in koox intaleeg ama bulshada aan dhex galo, marka waxaan ku faraxsanahay. Kooxdan waa 54 ilaa 50 ayay gaadhaan. 40 ama 50 qof la isku gumin jiray waagii hore ama si qorshoodiyay ayaa looga qarin jiray. Hadda laakiin waxaan ku faraxsanahay 40 qof ama 50 qof ee asxaabtayda inaan ku bidciyaarno. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Anigu waxaan galay 11-aad. Macallinkan ciyaartoy uu soo ahaa, laakiin waa macallin aad u fiican. Waxaan isleeyahay in heerka uu maanta nagu taagan yahay isna heer la mid ah loogu beddelo. Laakiin Cabdiruus Maxamed Idriis waa macallin aad iyo aad u fiican oo shucuubta hay'ada kiciyey oo mukhaadaraadkii wixii aan balwada aan baran lahayn naga dagaaltamay. Intaasoo caruur ama 40 ama 50 qof isma yaqaanaan kala qabalay isagaa isku keenay. Marka aad iyo aad baan ugu hambalinayaa Cabdiruus. Horta rulaanta dareenkayga wax la qiyaasi kara maaha, waayo kubadda horta ilaa yaraan kubaddu waa wax balwad la yidhaahdo oo qalbiga kasoo gooda. Marka rul ahaantii kubaddu wax aad iyo aad baan u faraxsanahay. Koox sidan uga dhisan jigjiga magaalada jigjiga horta rul ahaanti weligii man arag. Midda kale kooxdan marka la eego qof kastaa soo geli karaa. Annaga horta rul ahaantii dad badan oo hami sare leh baa jira oo naga mid ah oo doonaya inay kalilka shanaad heer gaadhsiiyaan, soomaalidana heer gaadhsiiyaan oo hamigooda sarreeyo. Markaa rul ahaantii waxaan odhan lahayn dowladdu inayna garab qabato aan doon lahayn. Kooxdan marka la eego marka la yiri Soomaali berigii hore kuwa xabashadan ka mid ahaan jiray Gate Town marka la eego iyo Teklu kuwii berigii hore yaraantaydii ayaan ka mid ahaan jiray. Laakiin koox Soomaali ahaan marka la eegay aad iyo aad baan u faraxsanahay. Horta u fiican yahay. Midda kale coachkeyga ayaa aad noo garab qabtay. Rulaanta ma malaynaya coach noocana inuusna soomaan umaan arag weligay, waayo isagu annaga siduu heer inuu gaadhsiin lahaa ugu dadaalaa markasta. Markaa rulaantii isna waan mahadcelinayaa aad iyo aad. Horta rulaanta koox horta kililka shan waa maxay ahayd jigjiga ka dhisan oo projectiyo badan oo hami sare leh oo doonaysa inay Addis Ababa iyo waxaa kasoo ciyaarta kasoo qayb gasho. Rulaanta horta aan weligii jigjiga kumaan arag. Koox waa la ururin jiray waa la geyn jiray, laakiin koox sidan u dhisnaan jirta weligii maan arag. Horta aad ba u fiican tahay in la sameeyo kooxahaasan oo kale. Deegaanka Soomaali ahaana waa u fiican tahay sababtoo ah dhalinyaradii iskuma soo jirna gruub yaxan ma xasuusanayaan. Macalimiin saan u fiican haddii la helana dhalinyaradu kubadan bay ku mashquulayaan. Tina gruub iyo koox kooxiyan ku mashquulayaan. Midda kale dhalinyaradu aad bay horta u fiican yihiin. Ani laftar ahaanteedu inaan ku biiraayan rabaa oo unu soo diyaar garoobaya. Laakiinse deegaankana mid maan ka codsanna. Markaan saanoo kale dhalinyarada nahay aan kubaddii iyo wixii ku mashquulino wixii aan u baahannahay dowladdu ina naga caawiso. Iminka kubadaho kale dharkoo kale koojka naga caawiye. Marka xabiiska dhalinyarada iyo ciyaaruhu dee waxaan ka codsanna inuu naga caawiyo kubadaha iyo waxyaalahaan u baahannahay. Midda kale hamigeygu wuxuu yahayba inaanu deegaanka matirlo. Ka annagu dhalinyar Soomaali ahaan kalaata maaha Itoobiya dhan inaan matalaan rarabnaa oo naga qayb galaba koobka adduunka. Kan deegaanka kaliyata maaha. Midda kale academy weeyaan oo waxaan rabnaa inaanu meel kasta dee ka qayb galo oo hadafkaygu wuxuu yahay sidaanu kubaddan heer uga gaadh lahayn oo naga heli lahayn magacaan ku heli lahayn dee kaasoon ku matalino Soomaali ahaan oo magacaygu Soomaaligu soo jiidanaya. Midda kale deegaanku horta si intiisa badan kama jiro academy. Waxaan rabnaa academy-gu ugu horeeyay inaan noqono ee deegaanka koox kasta la soo ciyaaro. Cid kasta mid Oromo, Soomaali, Canfar, qoomiyadaho dhan inaanu deegaan kaliyata ka dhex muuqano maa hadafkaygu. In uu ka weyn yahay hadafkaygu. Halkan aan ku suganahay daawadayaal waa mid ka mid a garoomada yaryar ee ku yaala caasimada dowladda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Kooxdan daawadayaal aad arkaysaan waa koox la yidhaahdo Cabdiruus
Academy Project oo kamid ah kooxaha dhalinyarada soo koreyso. Cadruus waa nin dhalinyaro ah, waxaana uu sameeyay kooxdan. Waxa ay kooxdu ay tahay in ku dhow 50 xubnood oo kala duwan, isla markaasina laga soo urushay xaafadaha kala duwan ee maamulka magaalada Jigjiga. Dhalinyaradan ayaa dabcan sida ay noo sheegeen waqtigii hore ka shaqeyn jiray waxyaabo kala duwan oo dabcan munaasib ahayn. Haddase markii Cadruus uu sameeyay in kooxdan dhalinyaradan ayaa waxay noqotay waxyaabo badan oo ay markii hore qabanayeen inay hilmaamaan. Kooxdan waa kooxdii ugu horeysay ee dhalinyarada la eego ee qof shaqsi ah oo dabcan ka madax bannaan xafiisyada iyo waliba sidoo kale dhinaca kale ama ganacsada ka madax bannaan uu sameeyo. Yarkan Cadruus dabcan waa nin tababaro kala duwan kusoo qaatay magaalada Addis Ababa, xarunta dalka, tababarkaasi oo ay soo siisay kooxda Bayern Munich ee ka dhisan dalkaas Jarmalka. Haddaba daawadayaal, barnaamijka diiradda sportiga toddobaadkan ayaan kusoo qaadan doonaa dhalinyaradan 50 xubnood ah oo ah dhalinyaro dabcan isu abaabulay mudane Cadruus oo ah macalin dhalinyarada si tababara isagu. صعب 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 بدن هالوطمو.